حان آدي آد أم هاد علينا يا قدية دي كل الدولة هير فدرال هير دولة كبرات بلها يكوي قد بي هير بارلمان لها دارشين قد بي بدعوينا نوقبتي حان لها هاي آدي آد أياد أم هزنتين إلهينا أبال هاي دي كسيو ونالقا تسميسين انت كدب سوماليا حين كسو جرت وضدار و واي ارغني ما كسبشو وحبرشو فهم دولة نسيدة يعني دولة ما مريدة ما هو دولة نسيد فهم كيدي كسو جرت حانس لا يعي الماشا عاوة انجونا الهي ايام هضلة حين كسو قار من حريصة ربي الهدانة كما مغنين دلال كدتك السوماليا آدي آد أيها الأسود دلالي قديد ودلالي معمولد ودلالي قال يا شعر صوب أسمى اسمي أو بارلمان كانوا كميديان وما أنتي بارلمان لهري قطرت يرتوى إنت بدلوا وأنا رسول ماتي وحا عاوة عن رباعي وانا إلا عبدة كوغارسيو قديد دورشة إهير دولة قولة أو إن بدلوا كميدا عن الفصل وإن عاوة إذا نرجو كان هالكاد meelo di ay joogan waxaan ku leeyahay waa ku mahadsantihiin dadalka soo sameeyeen waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahadceliyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudan maxamed xuseen rooble oo halka sida halka looga wada tilmaamayba hoggaamintii doorashada hawl sahlan ma ahayn khilaaf badan ay lahayd colaad badan ay lahayd kala shaki badan iyo maxaan ku leeyahay ay lahayd eedo badan ay lahayd oo ninkii aan adkaysi lahayn ama aan diirinayn waxuu ka baqay ahay caawa meeshan waxa fadhiya anigoo ah madaxweynaha jamhuuriyadda oo mar labaad la soo doortay gudoomiyihii golaha shacabka oo mar labaad la soo doortay iyo gudoomiyihii aqalka sare oo mar labaad la soo doortay sidaas taas waxay tilmaamaysaa in ay waayo aragnimo badan noo korortayo mar walba yaanan rati layli ah haamaha la saaranin in lagu heshiiyo dadku isla fahmeen waxa taariikhdaas kasii muhiim kasii ah oo qurux badan laba iyo lixdankii sano ee aan xorta ahayd markii ugu horreysay ee hoggaanka baarlamaanka qaybo ka mid ah gobolka Soomaaliya loo doorto madaxin hadday dhacday iyadoona waxay tilmaamaysaa bisayl siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed ay gaareen waxaan rabaa markaa bisaylkaas iyo khibraddaas iyo waayo aragnimada dadkeennu ay noo muujeen annaguna inay naga timaado ayaan rajaynayaa waana ku dadaali doonaa waxaan ka shaqayn doonaa ilaahay idinkiisa dalkan inuu hore u socdo dadka soomaaliyeed maanta meelay soo gaareen waxyaaba qaarkood sida haddaan u leenahay rati layli ah inaan hamaha la saarin dadku way fahmeen waana barteen wax badan oo kale ay barteen ayaa jira dowladnimo waa dastuur dowladnimo waa qaanuunka in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyey ee lagu ballamay ee la isku raacay in la ilaaliyo haddii ragga qaarkiis ay ku soo tunteen oo sidii la rabay ay yeeli waayeen oo iyagoo arkay ay dhinac mareen aad iyo aad caawa waxaan u huwaa inay qoomuma ka joogaan inaanay ku faraxsanayn wixii ay soo sameeyeen ayaan aad iyo aad u aaminsanahay waxaan aaminsanahay marka ay arkaan cali ama caasho oo halkaa marayso oo ay dulmiyeen ka eexdeen si aanay mudneyn ay ula dhaqmeen inay qalbigooda ay taabanayso laakiin dadkas wixii dhacay oo lasoo maray lama iloobi karo laakiin waa la cafi karaa dadka soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wixii na soo maray hor iyo gadaalba mustawo kastay ahaayeenba inaan horta iscafino waxaan aad iyo aad ugu adkaysanayaa una soo jeedinayaa halhayskaygii ahayday soomaaliya heshiisa dunidan heshiis laha haddaan heshiin weyno dhibaatooyinka aan tabanayno ee xanuunka badan ee aan rabno inaan ka gudubno dhan way nagu dhib badnaanay inaan ka gudubno haddaan heshiis ahaan weyno inaan amnigeenna sugno way nagu dhib badnaanay haddaan heshiin weyno iscafi weyno way nagu dhib badnaanay inaan dowladnimada ballaarino sii baahino salkana u dhigno caradad soomaaliyeed walaalaa
meel kastoo jooga cafisaa ka dalbanayaa inay iscafiyaan si aan u heshiino. Haddii aan la iscafin lama heshiin karo. Inta dastuurku qabyo naga yahay oo naga kala dhiman yahay, siyaasiyan heshiis maahay weli. Maalinta aan dastuurka ka heshiino oon dhammaystirno waa maalinta aan siyaasaddeennu ay xawliga dheeriga ay ku carari doonto, ay socon doonto diyaaliira. Meeshaas ayaan u soconnaa. Inaan meeshaas caawa waa u soconnaa aan dhahnana waxaa mahad Ilaahay ayaa mahaddeeda leh. Kasoko waxaa mahaddeeda leh guddiyada caawa halkaan munaasabadooda lagu qabanayo ee nuu suurtageliyey dadka Soomaaliyeed inaan ugu aaminaan mas-uuliyaddaas annaguna aan noqonno kuwii dhaqaaqayay. Nimankii maxaanku yidhaha beerta maanta la guranayo soo tacbay, u eedoobay, qatarta u galay, loo handaday marar badan, waa farrimo badan in loo soo faray oo aad iyo aad loo handaday, u bareeray inay adkaystaan oo in iscasishay iyo in carartay aanay jirin. Waa maasayiin, aad iyo aad ayay u maasayiin. Annaguna dadaalkaas soo socday kuwii hore usii dhiganaa rabno, ballanteenna caawa aan dadka Soomaaliyeed aan rabo inaan kula ballamo usoo jeedino, ka codsanayo inay nagu garab siiyaan haddii aanaa mas-uuliyiintu cusub. Waxay tahay ballanteennu waxay tahay 2026 Ilaahay idankiis teendhadi inaan loo noqonin. Waa ka shaqaynaynaa dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu taageeraan inaan meeshaas aan loo noqon sharafteenna iyo heybadeenna iyo karaamadeenna inaan ilaashanno oo aan meela dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan aan doorashadii soo dhacday inaan isu nimaado. Dadka Soomaaliyeed ma xukumi karo mana xukumi doono Ilaahay idinkiis nin aanay talada ayaga u dhiibanin, nin aanay talada ayaga u dhiiban inuu xukumaayo sax ma ah. Ninkay talada u dhiibteen hadduu ku xumaadana inay si aayara tartiiba ay inta waa adiga raalli ahaa inta yiraahdaan ay isaga bedelaan waqtigeedii iyo meeshiidii munaasabkeedii markii la gaaro. Qofna keligiis waxba ma aha, qofba wuxuu wax ku yahay dadkiisa, wuxuu wax ku yahay ilaalinta wixii lagu heshiiyey oo ammaanadii dadku ay u dhiibteen inuu ilaaliyo. Ammaanadaasi baase keliya ma aha, xoolo iyo dhaqaale keliya ma aha, wixii lagu heshiiyey ee lagu dhiibay inaa ilaalisa waay. Maxaa lagu heshiiyey? Muddadaanaad joogtaayo dalka waxaan ee baahideenna ka jawaab inta aad kari karto. Muddadu hadday dhammaatood wanaagsaneedna waa kaa dhammaatay. Haddaan kuugu begno waa kusoo cushinaynaa, haddaan kuugu begi weynana raalli ahow, mid kale oo aan isleenahay amu ruunya ayaan keensanayna. Waa inaad ogolaataa. Soomaaliya way ku faanaysaa maanta, dalal badan oo dagaalada dalkay burburiyeen way ku faanay in dadkeedu u bislaaday xukunka inuu laysu dhiibo si nabadan laysu wareejiyo. 10 sano ka hor ayaa aniga la idoortay, halkaanan ka baxay markii la iyiri bal waa qofkan aan ku dayaynaay raalli ahow. Maalin dhaweyna iyadoo wada caddahay madaxweynihii jamhuuriyadda iga horreeyay muddadii dhammaatay halkaasoo ka baxay asiga oo dadka Soomaaliyeed u mahadceliyay oo la wada dayayo markuu yiri raalli aniga waa kaa hawshii dadka ii dhibtoona. Dhaqankaasi dalal badani ma kari karaan. Wax weyn oo asad dadka soo horumarka dadka Soomaaliyeed inay xusuustaan arkaan u baahan waay. Madaxweyneyaal hore inay dalka joogaan ee dadka Soomaaliyeed arkayaan waa wax wanaag, calaamo wanaagsan waay. Dhaqankaasi wuxuu noo wadaa marka inaan muxuu ahay gaarno nidaam dimuqraadi ah oo suuban oo dalkani xukunkiisa rabitaanka shacabka lagu wada joogo. Xukunka xamaraan ka qaadnay caasimadaha dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada deegaanada waaweyn ayaan geynay caasimadihii joogaa. Markaan Ilaahay idinkiis caasimadahan ka wadaynaa degmooyinkaan geynaynaa, dadka Soomaaliyeed waa loo sii dhaweynayaa. Waxaan rabnaa dadku inay doortaan wiilka iyo gabadha degmada degan ay garanayaan oo beertiisa ku taalo oo geeliisa xagga daaqayo oo doontiisa kalluumaysiga xagga ku xiran tahay oo ina hebel hebel waaye laleeyahay oo mudurkiisii iyo cariishkiisii meesha ay ku yaalaan iyo aqal Soomaaligiisii
dadkaas inay inta doortaan ay u shaqeeyaan. Nidaam maan la imaanaynaa dadka dadka la nool ee ku dhex nool ee dhex degan inay mas-uuliyadda u dhiibtaan, sida dhaqanka ay ahayd oo nabadoonnada dhex degan oo xoolaha ku dhexla oo beerta ka dhex fashahay ay talada ugu dhiiban jireen, sidoo kalena wiilal iyo gabdho xukunka casriga fuliya oo dhex degan oo ku dhex nool inay talada u dhiibtaan. Fursaddaasaan bixinaynaa go-aanka ayaga iskale. Dowladnimadu iyo dowladdu waxaa laga rabaa inay mar walba furs inay abuurtay biciso. Ra-iisul wasaare maxamed xuseen rabl, waxaan leeyahay ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo, magac iyo karaamo ku mutayso, doorashuu sameeyey dan aanay uga dhex jirin isagu aanu muraad ka lahayn, wax doorasho aanu asagu aanu rabin inuu ka soo dhex baxo. Maanta wuxuu diyaar u yahay inuu muwaadin soomaaliyeed oo maxaa ahay dadkiisa sharaf iyo karaamo asoo ku dhex noolaaday inuu noqdo, yaa ka fiican? Waa mithaal in lagu daysado mudan, waa mithaal inaan maskaxda meel uga hayno dadka noocaasa oo soo waxeeyey inay danta dadka soomaaliyeed wadi karaan iyagu aan danka dhex lahayn inay meel noogu qornaadaan oon ogaano waay inaan ilowno oo meeshaas ay nooga baxaan ama ku dhawaadaan. Cid kasta oo saa samayso oo danta ummadda usoo istaagta muujisana inaan danka dhex lahayn, shaqo inta u qabata ka dhaqaaqda, waa maasantiin tiraa. Shaqo inta u qabato haye, waa maasantahay adiga raallaa diidaa dhaqaaqda. Meel in lagu qorto oo ummaddu ay ogaato waay, u cayinaadaan u calaamaysnaadaan waay. Ilaahay idinkiisa ra-iisul wasaare waa maadsantahay, guul iyo khayrna waa ku rajaynaynaa. Dadkaaguna waa abaal iyo wanaagna waa kaaga haya, waana kaaga abaal gudi doonaa haddii alla yidhaa maalinteeda. Mar kale aad iyo aad aad u maadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.